waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daahfuray dhakhtar qaabilsan hagaajinta qurxinta iyo ilaalinta ilkaha oo la magacbaxay Shire Dental Clinic. Munaasibada furitaanka xaruntaasi cusub waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo aqoonyahanno, kuwaasi oo ku xeel dheeraaday islamarkaasina ka hadlay faa'iidada ay leedahay in la ilaaliyo ilkaha. Waxaa ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay Cabdicasiis Xuseen Cali Shire oo ah mulkiilaha hospitaalkani, kaasi oo ku dheeraaday islamarkaasina ka waramay qalabka cusub ee uu ku soo kordhiyey cusbitaalkani. Waxa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurto geliyey inaan isugu nimaadno wanqalka meheraddan Shire Dental Clinic. Meheraddu waxay ku soo bilaabantay waxa weeyaan qalabka ilkuha ama waxa weeyaan alaabta ilkaha la isticmaalo ama kuraasta ilkuha ha noqoto ama qalabka la isticmaalaya ha noqoto, waxa weeyaan waa sida waxaan kuu sheegayay sanad ba haddaana sanadka ka dambeeyaana la jaan qaadin, waa sida tiknolojiyad oo kale. Tiknolojiyadu sanadba sanadka ka dambeeya way isbedeshaa. Haddaana isla bedelin oo sanad kasta qalabka cusub ee dunida kusoo biiray aanad maxaan kuu sheegay la jaan qaadin, waxa adkaanaysa inaad dunida waad ka hadhasa, dunida ilkaha waad ka hadhasa. Waxaanu sameynay inaanu keeno qalabkii ugu dambeeyey ee maanta dunida ilkuhu isticmaasho ama dhakhaatiirta ilkuhu isticmaalaan ayaan dhakhtarka keenay. Waxaanu sameynay oo kale maxaan kuu sheegay inaan keenay dhakhtar Maxamed Sukar. Waxa weeyaan laba takhasus buu sitaa oo waxa weeyaan Soomaaliland maanta ku yar. Wuxuu samayn doonaa implant waxa la yiraahdo meelka beerista ayuu samayn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Takhasuskiisa labaadna waxa weeyaan birta ilkaha lagu xidho oo qaabkii hore ka casilsan uu u samayn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Qalabka cusub ama qalabka ku cusub maxaan kuu sheegay waddankan keenay waxa ka mid a X-raygii baa ka mid a, qalabkii lagu caddaynayo ilkaha ka mid a. Waxaanu keeni doonaa oo kale dhowaan qalab la yiraahdo panoramic oo isaguna sawirka guud ee ilkaha la saaro. X-raygaanu keenay waxa weeyaan ama sawirkan ilkaha laga qaadaanu keenay waxa weeyaan waa qalabkii ugu dambeeyey. Wuxuu u soo bixi doonaa sida ultrasound oo kale ayuu u soo bixi doonaa. Iligu kombyuutar buu ka soo baxayaa marka sawirka la saaro. Marka hore filim baa la nadiifin jiray, marka kaana waanu soo kordhinay. Waxaa sidoo kale munaasibadii xafladaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka Rashiid Idriis iyo Doktor Maryan Cabdilaahi oo ka hadlay faa'iidada ay leedahay hagaajinta iyo qurxinta ilkuhu. Waxaan ogsoonahay xarumaha marka private-ka la furanayo inay kaliya tahay inaga noqon. Marka Cabdicasiis waxaan aad ugu dhiirigelinayaa isagoo aan ogahay inay xisaabtiisa ay ku jirto inuu ummadda isku wado oo ay qiimo macquula noqoto, waayo barkadu waxay ku jirtaa qiimaha hoose ay ku jirto. Tayadan waa muhiim, quality-gu waxaan ogsoonahay imika inay xarumo badan oo ilka soo furanayaan, laakiinse muhiimka quality-ga aad waxaan ugu faraxsanahay inuu ku dadaalay inuu sameeyo qalabkii inuu keeno qalabkii ugu tayada fiicnaa. Qofku markuu ilkaha ka xanuunsanayo maaha beeshin asala, waa dadka qaar iyagoo xanuunsanaya way imanayaan, laakiin dadka qaar waxay u imanayaan iyagoo ah doonaya in sameeyaan extra smile ama smile ay sameeyaan. Sidaydoo kale maqaanigaba waxay igu xidhan biro braces baan xidhanahay. Waxaanan inta badan aan doonay in aan helo orthodontist ii sheega. Truly speaking, 2017 waxaan ugu baxay Uganda for one reason, in lasoo eega ilkahayga oo lai sheego alignment-ka because dhakhtar baa ii qalday. ugu dambeyntii waxaa soo xidhay xafrad xildhibaan Naasir Cali Shire, kaasi oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay ilaalinta ilkuhu. Marka laga hadlayo ganacsigu oo wax faa'iido leh, waan rasuulka calayhi salaam ayaan u duceeyey oo barakey oo barakuu la socoto mar walba. Waana shayga maanta looga baahan yahay dadka dhallinyarada ah ee qaranka wax soo bartay iyo cid kastoo hanti leh inay ku dhiirato inay abuurto wax qarankan faa'iido leh, dadkana faa'iido leh. Marka laga hadlayo faa'iidada ilkaha caafimaadka uu leeyahay, marka laga hadlayo shaqo abuurka halkan ka dhici doona, iyadee muxuu ahaa howlahaas oo dhan waan idinku hanfalayna runtii. Dhakhtarkani ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa islamarkaasina laga hirgeliyo magaaladani Hargeysa. Waa ayaan Faysal Maxamed iyo Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ee Badacas 24 TV, magaalada Hargeysa.